kutoka kila aina, wako pale ndani na kubidi kuona upande wa tisha, kuna tisha za kila aina. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مركو وادلاه يا مهد اسكاله مرلواد وحن أمهد علينا الناتيفيق الصومالي جنرل ومانتين نوصو بقضي قوب تحرنتو يدا شقو هدانا هاي حلوك اسمالي قروب أنا وخجرنا وديار قرقوة عيدة والغاية ومالين أولامان ودين كده منتهي runtii bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan Kenya gaar ahaan Nairobi kasi ahaan xaafada Islii waxaan u diyaarinay macmacaan iyo buskud iyo xalwad tayo leh oo runtii ay la dhici doonaan Somali Journal waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin in aan mar walba bulshada la wadaagtaan wixii markaa warbixin oo cusub waana idinka mahadcelineyna waxaan rajaynayaa insha Allah wada shaqeyn wacan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelineyna bulshada Soomaaliyeed oo runtii si aad iyo aad maalmi u dhameystay u adeegaysay adaanay xalwo kismaayo group oo runtii kamani muddo dheer soo shaqeynayay xarumo waaweyn ku leh guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan Puntland. Bismillaah assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh. Magacaygu waa Maxamed Muuse Axmed, waxaan ku noolahay Nairobi khasaan Isli suuqa City Mark, waxaanahay dabaarleyda suuqa City Mark degan. Alhamdulillah rabbil caalamiin, ciidana si fiican baan u ciidaynaa insha allahu tacaala, kastan fiican oo aad u wanaagsanna dharki waa naga tusheen, aad baan usoo dhaweynay, shaqadeennana aad bay u wacan tahay. Marka aad iyo aad waxaan u danaynaynaa kastamka cusub ee ciidaha kale iyo ciidanba maasha allah aad usoo dhawaataan. Suuqan waa suuq kala kacsan, aad buu u fiican yahay shaqadiisa, niman farsamo yaqaana waa joogaan, dhar fiicanna waan haynaa nooc walba leh. Marka insha allahu tacaala aad baan idiin soo dhaweynaynaa soo dhawaada. Soomaali Channel aad baan aga mahadcelinaynaa booqashada ay maantana soo booqatay, aad baan iyadana aga mahadcelinaynaa. Insha allah adduunka meel walba aad naga daawanaysaana waxaan idinka codsanaynaa insha allah soo dhawaada City Mark 7 Street Nairobi Islii insha allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsantihiin Soomaali Channel oo maanta ay kusoo booqatay dukaankayga oo ku yaalo Hong Kong D22 oo maasha allah umahadsantihiin. Kullu caam antum bikhayr, ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan, caafimaad ku ciida. Waxaad kusoo dhawaataan dhararka dareeska, cabaayadaha, xijaabyaasha isku deeska. Waxaan idin tulay gacmo furan igu soo dhawaahay mooha inda billin, waa kaas mooha maasha allah shaqadu wadaa maasha allah jaamu waaye. Waxaan leenahay kusoo dhawaada mar kaleyo mar labaad ciid mubaarak. anigoo ah magacayga Maxamed Aadan, waxaan ka shaqeeyaa dukaanka Jaja bin Jaja. Soomaali weyn meel walba joogtiin, inta muslimna ciidku nabad ku ciida, waxaan leeyahay nabad ku ciida dhammaantiina, dhalinyar iyo caruur iyo cayaanba kulligiin nabad ku ciida. Ani shaqadeeda waxaa waaye harkaankana ka shaqeystaa maasha allah. Marka design ayuu noocaani tolayaa, marka haday noqoto cabaayada, haday noqoto dareesyaha, iskudeyska, wax walba. Marka kusoo dhawaada Jaja bin Jaja dukaan fashion insha allah.